waa marka qalbigaaga uu iska furan yahay. Waxaan ka hadlayo waa ogolaanshaha fiisaha qalbigaaga oo qof kasta si fudud uu ku helo. Marka aad ruux dooranayso waa wax iska caadi ah inaad sida dadka aan ka run sheegin jaceylkooda oo kale aad samayso. Qofka muuqaalkiisa ku soo jiita, midka lacagtiisa aad ka hesho, iyo dadka kale oo laga yaabo in siyaabooyin kale ay kugu soo jiitaan waa suuragal in marka qofka noocaas oo kala aad la kulanto aad tiraahdid waan ku jeclahay. Ereygan oo aad fududeysato waxa uu dhaawici karaa qalbiga dad badan oo aad si fudud ku tiraahdid. Marka qalbigaaga uu saaxiib la yahay beenta, waxa aan ku xisaabsanayn waa hanaankaaga jadwal ee jaceyl. Waxaadna aad u fududeysanaysaa in qalbigiisa aad ka laalaadiso ruuxa kale ereyo nuxur badan aan ku fadhinin sida waan ku jeclahay, waan ku baahanahay, waxaan ku ahay bukaan, waan ku aqbalay, aniga ka daran, wax kasta adiga ayaa ii ah iyo kuwa kale oo badan. Fadlan haddii jaceylka dhab uusan ka ahayn, niyadda ha ka jabin qofka adiga sida dhabta ah kuu jecel. Qofka kale ee laga yaabo in uusan ku jeclayn ha ku soo jeedin jaceyl aadan u qabin isla markaana aadan ka dhabayn karin. Ogsoonow markaad qof qalbigiisa aad dhaawacdo oo nabarada jaceyl uu ka soo bogsado in nafsiga uu adigana maalin uu ku haleeli doono. Dhib kasta oo la kulanto nafsigaas kaaga yimaadana waxa uu ku noqonayaa mid aad ku shalayso.